kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta toddobaadka oo aynu caawa kula fuguri doono arrin inta badan ka jirta gayiga soomaalida miyi iyo magaalo dal iyo dibad arrintaasi oo ah arrin aan inta badan laysku raacsanayn waxaana weeyaan gudniinka fircooniga ah oo afka qalaad loo soo gaabiyo f t m waxaa barnaamijka caawa nagala qaybgelaya howladeenna caafimaad saxafiyiin samsam ibraahin oo howladeen caafimaad ah iyo firdus cismaan oo sidoo kale caafimaadka ka shaqeysa yaasmiin axmed yuusuf oo ina ah guddoomiyaha ururka saxaafadda ee gabdhaheeda somalilan suldaan ismaaciil xuseen iyo sheekh maxamed cumar khabiir ku takhasusay arrimahan oo la yidhaahdo yusur oo iyana aawaynoo joogta dhallinyarada kale iyo martida iyo daawadayaashaba kusoo dhawaaday barnaamijka barnaamijka waxaa si u fududeysay shirkadda dahabshiil waxaana idinla socodsiinaya anigu cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ah iyo weliba nuure maxamed nuur dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeegga idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed aynu ku bilowno firdus bal waxaad nooga warantaa xogta uu iminka adduunka bal halka uu marayo arrinka gudniinka ficooniga xogta halkuu marayo gudniinka gabdhuhu marka laga hadlayo somalilan iyo weliba wadamadan africa inuu jaarka nahay iyo weliba sida dee wuu gudbaayo dalbu u dhoofaaba samaha waxaa leedaha wuu waxaa leedaha waa sidii tahriibtoo kale dee inuu wadamo kale oo yurub aan lagaba samaynin ayuu sometimes tagaa xogta somalilan haddaynu usoo noqono inta badan xogta somalilan waxay sameeyeen ugu yaraan 6-7 urur baa waxay ka sameeyeen research xog ururin ku saabsan gudniinka gabdhaha waxa ugu tun weyn ururka la yihahdo nefis ama nefis network oo ka shaqeeya f g m-ka ama gudniinka gabdhaha ka shaqeeya waxaa jira action aid oo research iyadna ka samaysay waxaa jira adna aadan hospital oo muddo 10-15 sano ah ururinaysa xog ballaaran oo ku saabsan gudniinka waxaa jira sofa organization oo isna ka shaqeeya gudniinka gabdhaha iyo ururo badan waxaanu soo bilaabnay xogtaa ugu horreysay la helay waxay ahayd xilligii mixka ama multiple indicator cluster survey maxay ahaytay sahankii la odhan jiray waa xogtii ugu horreysa laga helay xogtaa ugu horreysay la helayna waxay sheegaysaa 99.1 in hablaha waddanka lagu sameeyo gudniinka markaa gudniinka waan israacinaya ama fircooni ha ahaado ama maxay ahaytay sunnaha ahaadee marka xogtii ugu horreysay la helay taasay ahayd xoogo badan oo isdaba yaalla ayaa jira oo sheegaya in gudniinka la sameynayo tiradiisu ay gaadhay 89% 79% maxay ahaytoy laakiin noocyada la sameynayo ayaa kala duwan marka sida su-aashu ay u dhigmayso marka su-aashaasoo kale la weydiinayo dadka la doonayo xogta in la helo waxaa la weydiinayaa ma lagugu sameeyey weligaa gudniin ama ma samaysay dabadeedna jawaabta soo baxda inta badan 99-98-97 maxay ahaytay waxay odhanayaan jawaabta waxay soo baxdaa haa marka taa micneheedu waxa weeyaan tirada guud ee 100% ay ka tahay gudniinka waddanku halkaasuu maraya waad mahadsantay firdus inagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa barnaamijkeenan iyo mowduucan uu caawa ku saabsaya gudniinka fircooniga geyiga soomaalida gaar ahaana somalilan iyadoo sheekadiina inoo joogaan salaadiintiina ay joogto aan ku xigsiiyo samsam bal samsam waxaad nooga warantaa faa'iidada iyo dhibaatada uu leeyahay mawduucan aynu ka hadlayna gudniinka fircooniga firdus ugu dhiib mikrofoonka bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa samsam ibraahim waana waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka markaynu ka hadlayno f j m horta wax faa'iido uu leeyahay ma jirto marka laga eego dhinaca caafimaadka iyo haddii laga eego xagga diiniyan iyo xagdi dhinac kasta laga eego wax faa'iido ah uu leeyahay ma jirto laakiin marka ay dadkani sameynayaan sababahay u sameynayaan bay u sameeyaan macnaa yidhaahdaan faa'iidu leeyahay oo yidhaahdaan waa ammaan oo inantiibuu ilaalinayaa mar waxay idhaahdaan waa dee waa dahaaroo ina la guday waa daahir mar waxay odhanayaan waa nadaafad
marka qaar waa culture waa wax dhaqan oo soo jireenaha marka wuxuu aad inoogu u sii jiray waxa weeyaan waxay dadkan isticmaalaan maama ah caadal gooya cara alale marka taasi u sii haystaan waxyaalo u sii haystaan bay kamid tahay marka dhibaatooyinka uu leeyahay laba qaybo da loo qaybiya mid degdeg oo marka inantii lagu sameeyay ay la kulmayso iyo mid waqti dambe imanaya kuwa degdeg ah waxa kamid ah inay xanuun badan inantii ay dareento inuu dhiig bax badan ku yimaado inay meeshii bararto infection ku dhaco sida tetan iyo xanuun badan inay xumad yeelato in marka waxa soo xanuun dareento ay ka jibo weydo kaadi ku dhigto oo kaadi ku dhibaato ku noqoto nabarkii uu bogsan waayo oo uu bukoodo oo waqti badan ku qaadato oo mabda bogsan weydo taasoo ku keenaysa inay maskaxiyan qofka dhaawaca ku dhacay inanta yar xilliga maskaxiyan ay u dhaawacdo oo ay dareento cabsi fara badan waxay kale dareemaysaa inay dabeecadiiba ka xumaato oo ay waalidkeed iyo dadkii daryeelayba ay qof kasto ay aragto ka weyn bay u arkayso inuu dhibaateynayo marka misbehaving baa inanta yaradka imanaya waxa jira kale markuu dhibaatada waqtiga dheer oo noqonaysa marka inanta weynaato ay xilligii dhalmada gaadho inay dhalmadii ku xiranto waxay imanayaan mararka qaar intaan dhalmada gaarin inay wax leedahay cyst oo meesha ku sameysmo oo dhiig iyo wixii ku ururaan ama abscess meeshii xanuun ku keento in mararka qaar markani ay la wadwado uu ku dhici karo inay meelo badan dee ay sii goyn karto waxa ka mid ah marka inantii la guursaday ay dhasho ama ay dhashay u diyaar garoobay si ay uur qaado oo kale in waxyaalo badan ku keeno ay ka mid tahay inay dhashay fooshi xiranto ama ay ku dheeraato fooshu hadday dheeraato ay waqti badan qaadato ay xirantana waxay keenaysaa inay ku timaado isku furan isku furankaas oo hadii ho inanta gabadha dhalaysa laga caawin waayo foosha ku reegtay iyo waqtiga badan iyo xirankaas waxay ku keenaysaa inay isku furanto ama kaadi haystiyaba soo furmaya ama qaybtii saxaradiiba isku soo go'aya hal meel bay isugu imanaysa qofkaas inay saxaradii kaadi ka wada imaadaan taasoo ku keenaysa inay dhibaatooyin badan oo qofkii ku keenayso markii deen ma control karso controlkii saxarada iyo kaadida ayaa lumaya marka ay lumaan waxay dareemaysaa qofkii inay bulshadii ka dhaxbaxdo waad u raysaabay oranayaan family dhaman dumar badan oo dhulkeena ku nool oo waxa jira taa darteed looga tagay oo ilmihii koobaad ama kii labaad markay dhashay dhibtaasi ku dhacday iyagoo yar yar oo 18 jir ama 20 jir ninkii qabay iyo reerkii iyo wixii oran ama ilmihii laga qaatay ama lagaga tagay dhibtaa ku keenay isku furankaasi oo waayo waxa qofkii ma control kariya saxarada iyo kaadi mid walba uu soo go'ay muruqi hayay taas oo ku keenaysa inuu bulshada ka dhaxbaxo inuu waashaba inuu depression noqdo mararka qaar cilmi baaris la sameeyay waxay sheegeen in xanuunadii uu kala gudbayaan markan ilmahan FGM ka lagu sameeyay uu keenayo inuu xanuunada qaar sida HIV AIDS iyo kale waayo waxa jira caruuro hableero ku dhashay waalidkood HIV la nool yihiin ilmaha yar ay ku dhalatay qofkan marka loo sameeyay qarabkan inuu isteral yahay iyo in kale lama garanayo marka taasoo kale waxay keentaa transmission qof qulis uu gudbi karo FGM-k marka waxyaalahaas way badan yihiin wax hadal lagu soo koobi karo waa kugu soo noqonaynaa Yasmin Masin doona waa gudoomiyaha ururka saxafiyeenta dhinaca haweenka ee Wicha wacyigelinta saxaafadu door intee leeg bay ku leedahay arrintan bismillaahir rahmaan rahiim aad iyo aad bay mahadsantiin marka hore universal iyo barnaamijka baad baan u salaamayaa iyo martida kalaba wacyigelinta horta waxay ku leedahay kaalin weyn marka laga hadlayo barnaamijkan haddana marka laga hadlayo warbixinaha imika qolada caafimaadku maadaama la leeyahay waxay maraysaa 98.5 oo kale da waxbaan odhan karnaa wacyigelintii mala halkii loogu baahnaaba may gaadhin marka nimka tusaale yar soo qaato imikaanu 22 sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynayay barnaamijka la yidhaahdo saxan saxo hay-adda HBA ay leedahay barnaamijkii ugu horreeyey ee marka laga hadlayo gudniinka gabdhaha noocoodu yahayba ka hadla ama BBC-da ka baxa wuxuu soo maray maraaxilan lagama hadlay waxyaabaha imika wacyigelintoo kale yacni keentay inaynu halkan isugu nimaadnayn ka wada hadalay keentay berigii hore waxaa dhici jirtay inaan la isugu iman jirin inaanu walaa TV walaa idaacad ka bixi jirin waxaanu tegi jirnay meelo miyiyo kale dhibaatooyin badan waxaan odhan karaa in laga hadlaba saxaafadda dhinac kale keentay waayo markaad meel qarfaa oo miyiga tagto waxaad ugu tegaysaa gabadhii gudaysay waxaad ugu tegaysaa ilmo yaroo dhiig baxday waxaad ugu tegaysaa ilmo yaroo haddana gurigii lagu haysto waxaan ugu tagnay hablaynta la guday haddana la qarinayo la diidayo inay soo shacbaxaan ama loo odhan waa ceeb
هدلا رأينا تكودين كم كحنو سطح دين عكلام مركيم كلاجها هلاينا تدكو حسي لازم بدي ملا دم بيا مشرع بالقولتيكسن مركات دبعتوي بضم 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 أول سوق وبكرين أيه أنت بضم صحافة مرك وليبة ميلها مية دعتكتو كلا كل أنت مرك واحد كل يعني مكشيء كلا ران كراوي كقاعدتي واتمان تبقى أنتي إن دبعتي دسلا أركو لجها هلا تحسن ران كراوي كقاعدتي بس أنا قلنا أي سينا إيه أنا جوا حنا هاي هويو هويو أميسن كدنين كي هري أميسن اللورن شري في العون أميسن بارا إيه سببها أن كوا أميسن هينا وشيء كراه وحويا شرف بوها وحها الدبر إن أنت اللوجود اللوجود إلى لنا أيه واللوجود دبر أيه ومالن كان ما أنت شرف يو إن لبضة خير إن مثلاً إن أنت جو إيه ده ما رئيسه مدو والبشرفه أخيد إن إن أنت عصي حفظاً تهاي أو أي داقن كني يو مالن كان ما أنت عاي سوتشرين كني لقى هرو وحي أخيد شرف إيه حقاً عافيمات كير لقى حد لايو أول بداتك وأنا اللي جودي شري وأنا يدالي شري وحدي بعطاو أنو كسو أرجنينا مي شري مي شري بسيدا مي جو كله إن أنت مارك اللي جورسده شرف بيو هيدو وحي هيد إن لبادي قبيل إسكو أركام أو إن أنت مارك اللي جورسده لا إيجو إن أي إن حفظن تهاي إيه إن كله لا إيجو تبدأ نحب هذا اللور هيدو هل كالغو حقيقي إينا إينا تاسي إينا فيو تهي هل كاساد بدأتنا رير كينا حول اللغة لسين شري أو حولو مدكارا لسين شري هاد ديكالي ولكال عرون شري مركا داقن كاهوري هادان كسوير قدبنه أو داقن كإيمنكا مغالا دا هايستاتو آن كوسو نقدانا وحويايان إن مدي هوري خابلها ديريسكا ويلالين شرين أما أي قانين أما لديغان كه أما الحافظة ويلالين شرين إميكا ما إلاليان إنان كي قريق إلا بدي قريا إسكوحيقي أيا ديباتة بداني كدعتا ديباتة داس أو آن ليه هاي وحا حرسيدي أو كوكا خابلها لسنين يا أما لبسيدي يا الله بطاقن سبب توقع خرج إيو دمركو وحي كلا لهايين حد وحي كلا لهايين مالن كان مانتا حشوط إيو إيه كلا أسطرام أيي لهايين مركي إنان تي لغا ديغي إنان همدي دي إيه هوشي دي لو سيدا يه لو مدح منيني إنان كينا وكا إيه كسو آنو داغن كي هورا ودن إيه داغن كان مانتا واتو فيسبوك إيو وابسيد عرورتي هل كاس داقن حما كدي داقن حما كدي شيخ محمد عمر باسيه شيخ محيدين تكون قبطان داقنك والإسرائي أن سنية أنه ما قرنه قاب كلاسة مي يسغى لاسة مي سيقنا في تركيسة وحن شعلان لها مركا إن صورة كبحيو كدنين موجرة كدنين كحكم كي سنوى سيدا علماء البدن كوديين قبان والسنوية السنة ده معناه إذا واحد لوجد شيء ده عدد كتك تنا الدم بيكون مهليس عدد سامي سنة أجل بتكويس يعني ما ها وحكو أتكو قصبان ده كو مركا جودنين كما دام الإسرائيلي والربعين الحرت حكم كاسور رابو جودنين وشرا لكن قاب كلاس سامي نيوا محيين بيجالي سال سلاب وحن جويري قبل واحد شرتي إسلام أختي جا مدينة جودي شرتي أي الله الله يلا درب وحدي عكرت السك على إني وسمين شرين وقتي جاهلية ذا مركاو كلا در دارمو حجري and هذان ده معنيه أنصو دوي تابسي أو ولي بهذان معنيه عربي جاها أنصي دوي أرسي بوجري وحوجت شيء ذا إن يرون محي محي مركا and وتقانن عافماتك ان وحل تابسينيا وحرق دش كسارن ماشن حبنك ترنكا اف انجليزي كليترس بالغيره حرق يرا كسارن دشويه حد ما اسغي لما شري اسغي لما تابسيني وحنا لما تابني حقا
waxay u dhigantaa haragan laga gooniyo ragga wax caafimaad oo ka imanaya ma jirto ta kalena wuxuu yiri ha ku fogaan taabsi hana ku fogaan labada uu israacay marka ala kulli xaal fircoonigan meesha kuma jiro sunnigana anigu ma garanayo qaabka loo sameeyo sunni baa la yidhaaha halkan aan ugu imay laakiin ma garanayo ala kulli xaal marka xukunkiisuna waa kaa qasab ma aha qaabkii loo sameynayna waa kaa waahi cadeen sheekh maxamed waasinayaa caqal ismaaciil بسم الله الرحمن الرحيم نورت بلشت أنا ماشي سكوت مي إيه هالولنا دي النراضي يا دام السلام يا وحلي نورت في النعوج محسبة مسوي حران صهاد الغات كسر حن بالي وتمل أنا لقى شاكين كنا بعوض ترى يعني كهلا ورابع هير دو جو سو قلوا مركز سويدي ومقاين كيو هاي دي كل ورابك كلهم أدقي له ورابك كلهم ورابي بايري إنك هاي ذو حي ورابك من أبين وحولي ورابك من أنا وادوني ما سجاري وروح أنا دي دينتي أنا أقولي وأنا دكتورك أقولي عفواتك أقولي وبلشدي أقولي بل واحد يسأل وحوسه تبرجوي وعي هوشن عليه بيكيني سه ميجي ويكبضنته واهي ستة هذا الكيسة حكيم كهري ما يندوي perwad aan miyiga gamaray gabadh wada tiray 20 neefaare hawleeda kale u dhiriir lacageed iyo alaabadeed waxa ay waxay ka soo shaqaysay miy ama hawana san raax ma hada ma garat anigu waxan leh weli wuu haystaa dhulka miyigii ah oo aad iyo aad buu badan hoos ugu dhaadhicmay anigu warma ila tiray iyo farsamooyinka dumarku deegaari لكن هاد ودرين هبان الله يحور عفماتك ودين تودرين حلو صافك هو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت أنا تكبحين وحلا هذا وحوص صبا بردقنك محا إن كان أي سبب تعسي. تهرت أنا جو حن جرات سدي هالك قبل ده سكال اللي سيده قبل ده رسالة صور دي مركل كل جويا مدب تكرته. أو ليه راهو تمو الاسلامي فما شفت وحي مركا كغوي وايميغي سبا سو كلا عودي كغوي وايميغي حضركيسا ايدو تي اروسكي ان رساس تل ريدينو دوتكي كلا هو نوشيو هلكا كلا مريو ادورنيسو ان خان كو دحاي ويد مدوبادي تي كلا باس بال ريداي وحيابها ميغا دي كل كل دقمدا سيسكي جيري يوسف با فديدو او خبير ارمها سميا قلب كده نعود يرسين يحي، بليسرة، نوقف رن تلك شقين صارن تن. أنا مي نوان تجا، ولا يجي يارا، هركزنا وكلو شو جا. حتى ما هوا كوي مي جا، إسلام أو تلينا يا فتما كان نسوس شاب. أورن أيا، أم بينا كده شيء أم بس لين تيده شيء. نحن جوا واحد ليكم سمين شرين، كشوب. كودني كنا صدح ويا صدح، كوشة. كودني كلوشة واصدح نوع. مدو فرعون لما واصلنا اه قالوا لك دار يا شمارت يا واصحابهم حتى ما رمى لي شيء انا مسابيه هي نو في جيرانا قالنا لما قودا بان صدح قودا بك خلان وا ما قالت حتى ساس وي انا كوش قيسنا انا كوش قال انا وحنا لو دران قبنينا وا هاي وي نو يماتان ورقدين نغ بخصدان عجلتين نغ بخصا وحنا نو ما قبطانتي أم حي مركز ذكي من يعني دلي. ده وين غطوب تانو؟ أقولنا أنا غاي نمر من الشقالين هنا. مع الروايات باندي كان كده حافظة تام الروايات باندي. أو إسكت شو تبى لقولي؟ أنا أركز سقوط بيا. إسكت شو تبى لقولي؟ آه. هاي. ما قرأت. حوايا مركا. تبادي مقالة هذي اللي هلا يمكن بقول كي قف. طبعا با. آس. حتى فرعونية. رتب مرن كوشة. أنت كلامه واسوني. وام حتى يسوني. Makaran saya wan watne, wan uregna. Jadi nama tersoto. Anak kumpa uregna. Supaya dip nama. Kalau dip patah tak. Anak kalau dip anak. Anak kumpa patah tak. Tuh kat patah tak. Ina terfrohun lagi mal. Makaran, mham kura sunhina. Wah ses dah dah nak sar. Ses kahad. Hati bawa hawa ya. Dia amba mana sar. Walau layar. Anak kebet dia nak kahad ni. Amba dia anak hujan. Anak kesekaisan ni.
waxa tahay in wariya tahay ruqadaaya in badan ku soo jiray barnaamijkan oo ka soo wacyi gelinay maxaad leedahay een tii caafimaadka iyo tiini saxafada hanba dadku way u qaadan laayeen oo macnihii de wacyi gelintii way gaari laadaan maxaad isku leedahay horta wacyi gelintii ma oran karno may gaarin laakiin badi horta waa la iska dhagatiraya waayo imka gabadheena gudi soo kale yusro kale waa tan imka noo sheegtay inay miyiga magaalada tagto barwaaqada samayso sheekh yaag fadhiyaana wuxuu sheegay inay xaaraantahay horta laysuma sheegi waa inoo la istiidsiinaya ta kale marka laga hadlayo imika waxa ku jira xaafadaasoo kale waxa ku yaalla msjka sheekh nuur la yidhaa soo maaha msjka sheekh nuur la yidhaa waxaa dhacday mar lagu sameeyey serfe oo deetana islaamihii gudi jiray oo dhan xanaanada laysugu keena hadday tay tibiyayadii wax ka dhalinay hooyadii dhaqmeedkee ka dhalinaysay iyo haddii ay tahay haweenkii gudeeyba waa laga wacyigeliyey waxaa loo sheegay inay msjka waxay doonaanba ha ka helaan ay ka howlgalaan weliba waxaa lagu guubaabiyey hooyadii guriga ku dhalaysay iyo tii ay gudaysayba waloon lacagtii ay lahayd loo kafeynayn haddana in yaroo iyada ku filan oo u xalaalayn la siiyo waxaan xasuustaa 2018 ilaa iyo 2016 in haweenka xaafadda weliba aad sheegtay degan iyo xanaanooyin badan oo 11 hargeysa ka jiraba laysugu yeedhay oo bahda caafimaadkiiyo hay-adaha ka shaqeeya injooyaduba ay u yeedheen oo loo sameeyey wax yar oo incentive la yidhi si ay ugaga maarmaan barkood ma garanaya dee inaad adugu markaa ka qayb gashiyeen kale laakiin way jirtay oo somaliland meelo badan hadday tahay togdheer hadday tahay gobolka saaxil hadday tahay awdal oo kale wale awdal aad ugu yarayd laakiin labada gobol ee xoogga anu aan xasuusanay weliba hay-addan ka shaqeeya ay saartay saaxil iyo gobolka maroodi jeex ba ahaayeen xataa dumarka waxa loo sameeyey raashinkii ay qaadan lahaayeen waxa loo sameeyey hooyaday keenaanba waan garanay hooyada la keeno xataa waxaa jirtay hooyada la keena ee guriga lagaga dhalinayay marka laga taga gudniinka maadaama ay hooyooyinku siday dhakhaatiirtu sheegeen dhibaato badan ka mudanayaan waxaa jirtay hooyooyin badan oo iyaga laftooda wacyigelintii ay dhagaysanayeen ama tv ama idaacadii ka maqlayeen qaatay oo iska joojiyey oo raacay taladii la siinayay ee ama warkay dhagaysanayay ama bahda caafimaadka marka waxaan odhan karaa kaalin weyn bay ka qaadanaysaa wacyigelintii waa laysyara dhagatiraya dhaqankuna dadka u jiidanaya waxa ugu badanay ma jiidanaya waa dhaqankan leh marka waxaan leeyahay mar haddii dhaqankii waxaan ka maqlayay ninteena waxay tidhi saynab wuu xafidaya horta waxba ma xafidayo oon isla qiran maxaa loo sameynaya haddaba eeg yaa u xafidaa iimaanka dadka xafidaa quluubteeni islaamnimada horta dadka xafidaa qofka haddii diinta lagu barbaariyo guriga kala yimaado horta wuu xafid maya markayaan la odhan waxbaa la xafidayaa hooyo waxaa jirtaa uur leh oo waa kuwa dhakhaatiirtiiyo foolo xidhan waayo hadaa maxaa loo samey haddaad dhakhaatiir ku furaysa maxaa loo sameynayaaleyaan waan kugu soo noqonayaa yusre farduusey waxaad noo sheegtay warbixintan dee in 100% say tahay gudniinka fircooniga uu ka jiro somalilan gudniinkiina yusr waxay noo sheegtay inuu 3 yahay maad noo kala qaadi kartaa bal kawo badan horta waxaa jirta marka la yihahdo gudniin waa anigii markii hore ku daray kelmadda gudniin ma lagu guday iyo haa iyo maya jawaabtu halkaasay kasoo baxaysaa 98 iyo 97 iyo waxaas laakiin waxaa jirta marka dadka su-aalaha haddana lasii weydiiyo noocee baa tahay waa sidaa ay sheegtay maamadu waxaa saddex ama afar bay yidhahdaan hay-adda WH oo afar qaybood bay u kala qaadaa saddex baynu u badannahay sidaa ay sheegtay saddexdaas waa fircoonigii waa sunnaha oo laba nooca welibana risearchadii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday sunnihii laftigiisu inuu saddex nooc usii kala baxayo marka mid waxay odhanaysaa ka dhiiji oo yacniga irbada oo kale caaradeeda drobis oo dhiiga dhibco yaroo dhiiganba ka imanaya meeshii bes waa la daynaya ama waa la yaro jeexaya bes waxba laguma dhajinayo midda labaad ee sunnaha waxay noqonaysaa inta wax yar la jeexo dabadeedna ay yidhaahdaan islaamahan maamooyinkan samaynaya ay yidhaahdaan meeshii afka kale hayse kama tegi karo dee ama nabarkii yaraayaan jeexayan afka kale haye waa inaan ku dhuftaa hal qodob mid kalena nabarku hadduu sii yaro weyn yahayna saddex iyo laba qodobba way gaadhaan marka saddexdaas sunnaha la yidhaahdaa fircoonigana waa kan la wada tolayo
maxay haytay xitaa kaadida qaabka ay u baxaysay ay hoos u baxayso marka een kaas fircooniga ah marka la eego sunnaha sunnihii baa badan imanka marka la sii kala guro fircoonigii tiradiisa way soo yaraanaysaa marka la eego research-ka ay weyn ku noqon doonaa keeba marka khatar badan marka ay dhalniin ka tahay iyo marka kalaba mar walba fircooniga dhibaato badan fircoonigu wuxuu ku dhibaato badan yahay een fircoonigu wuxuu ku dhibaato badan yahay sababo badan buu dhibaato badan yahay ilaah raxmaanka ay wuxuu abuuray meeshan waa xubin aynu dhammaanteen ka soo baxnay ama ba yacniga sababteeda ku nimi adduunkan ma aha waxaan de laga indhaqarsan karo ama la diidi karo een waxa weeyaan waa xubinta taranka waxay ka kooban tahay qanjidho waxay ka kooban tahay nerve cells ama unugyada maxay tahay dareensidayaasha waxay ka kooban tahay waxa la yiraahdo adipose tissue ama een walxahan een maxay tahay hilib waxay ka kooban tahay muruq waxay ka kooban tahay diir waxay ka kooban tahay wax la yiraahdo mucous membranes ama xuubabka jiljilicsan ee hoose ee kuwa afkeena canqowyada hoostooda kale ku yaalo kale waxa soo structure ilaah waxa jirta meeshan iyada laftigeedii kaadi mareenkiiba afka ku soo hayo waa halkii kaadi ka soo baxdo system ka dhane noocaas ee ilaahay abuuray qofka marka dhaqtarku uu sameynayo qalliin oo kale waxaanu ka warqabnaa in uu dhaqtarkaas information saxa ama xog saxa uu ka hayo meesha qalliinka ka sameynayo qalliinka marka la sameynayo markiiba lama saaro bahasha mindida lama saaro shay walba goonidiisa ayaa loo jaraa loo dhigaa meeshiisa hadhowna loogu celiyaa yacniga laguma tolo muruqa iyo faashadiisa layskuma tolo faashada iyo baruurta layskuma tolo faasha muruqa iyo baruurta layskuma tolo mid walba goonidiisa ayuu tulmihiisa u qaataa nidaamkiisana loo ilaaliyaa taa markaan ka soo gudbo qofkan maamada sameynaysa hawshan waxaa laga yaabaa inaanay aqoon u lahayn murqaha iyo qanjidada iyo xididada iyo neerfaha halkaa ku soo jira ee weliba farisan satifka ahee aadka maxay haytay hawshiisu u badan tahay marka waxaa laga yaabaa inay wixiiba marka wixii laga saaro organkii meesha xubno dhan in meeshii laga saaro meeshaa laga saaro haddana laysu jiido oo la tolo marka laysu jiido oo la tolo tii oo xidhxidhan haddana maxay tahay hooyadii xilligii uurqaadkii dhalmadii markay noqoto meeshii kala bixi uu yaraado dabadeedna uu hooshdee sidii ay samsam sheegaysoo kale fooshii ku dheeraato waqti dheer ay qaado mararka qaarna caruurtu dhakadaaba dheeraata wa idinka arkay idinku aada ba umahadsanti samsam bal intii aada hawshan kusoo jirtay caafimaadka kiisaskii ugu adkaa ee dhaca bal nooga war kule wax dee tira lagu soo koobi karo laakiin waxaan daba soconayaa maamadaas markay lahayd waxbuu xafidaa wax alla wuxuu xafidayaa ma jirto qofkan ibni aadankii markuu xumaan ku dhacayo de waa naftiisii iyo shaydaan oo hamad wuxuu raacay dee hawadiisii iyo sababtu doontaha ku timaaday marka waxyaalahan usoo joogay waxaa jira reer anu weliba caafimaad ku cusub oo aan wax badan garanayn ba ina yaroo hooyadeed wado oo dhallinyaro ah inan taa yar hooyadeed reerinay le reer may lahayn uur bay leedahay fool baa haysa hooyadeed baa wada waa gudniinkii fircoonigii kii ugu adkaabaa la mariyey markii hore hooyadeed waxay leedahay inantayda caloosha xanuunaysa dibiray leedahay casraad bay leedahay inantan ii eega way xanuunsanaysaa way noo soo gelisay islaantii markaa inantay aragnay dibadaanu saaray inantii waan waraysanay inanti waxnu inay uur leedahay waxaan hayaana ay fool tahay hooyadii waan iska fadhiisanay miiskii baan saarnay waxaanu isnidhi eega bal dee halku intuu makaankeedu furan yahay markaa marka la eegayo hooyadu dhalayso farahanaa lagu eega farahan maahe xitaa tii yareyd baa noo geli weyday ugu yareyd farta ilmihii halkanuu soo taagan yahay wuu soo riixayaa haddana waxay nagu inaanu ilmihii dee uu meeluu soo maraba ma haysto waayo way xidhanta hooyadiina maxaystirinantaadi waad xafida markaa wuxuu xafidaa ma jiro waxyaalo badan buu leeyahy waxyaalahan aragnay waxaa ka mid a gabar yar oo iyadoo yar oo dhowr iyo toban jira la guursaday laba inan bay dhashay inankii labaad markay dhashay ayaa ku dhacday fistuladaas meel fog oo ceeragaaba agtiisa markay fistuladaas isku furantay fistula waa isku furan gudiinkaasay ahayd beel cidlaabay ku foolatay way isku furantay markay isku furantay eedee saxaradii iyo kaadidii iyo wixii ay xajisan kari weyday ninkii caruurta dhalay u kasoo qaatay inamadii iyadna tuulo yaroo ceergabaagteedaaba iska joogtay
dhowr iyo labaatan sanadood ayay xanuunka la nooleyd. Waxaa dhacday inamadeedii Hargeysay ku nool yihiin jaamacad ay ka dhigtaan hooyadii way dhimatay guuri. Team markaa u baxay wasaaradda caafimaadka outreach u baxay ba marka dumarka la wareysanayo waa la soo wareystaa in dadka miyada joogay isku furanka qaba la soo ururiyo boorama la geeyo qaliin loogu sameeyo gabadhii bay keenay gabadhii markii la keenay bay ka sheekaysay boorama la geeyay qaliinkii loo sameeyay way soo bogsatay markii la soo celiyay ayaa tiimkii wasaaradda caafimaadka ilaahay khayr siiye waxay tiri inamaan dhalay inamadaydi meel ku nool yima garanayo deetan waxa lay sheegay in Hargeysa joogaan deetana meel baa la dajiyay waxa u doonay inay inamadii la soo helo mid jaamacadda Hargeysa dhiganayay oo adeerkii la joogay baan xiriirkiisan u deeyay inay soo helo hooyada markii uu ooyay inay ka yara la dhowr ilaa tan jirba hooyadii waxa lay sheegay buur inay dhimatay waxay ku qaadatay waqti marka waxbarashii jaamacad buu baxay inankii yaraa iyo hooyadii halkiiba iska heleen hooyada iyo ilmaheedaasi ay intaa kala maqnaadaan arrinkaas sababay yusray sida ay hawladeenada caafimaadku ino sheegayaan xaaladan waa xaalad marmarka qaar halistaas iyo in hooyada xataa caruurteeda laga kaxeeyay bal waxaad nooga warantaan idinku maxaad dareentaan marka aad maxay haydaysa waanu kuu sheegay oo isku mid maaha tan fircoon waa dhib aan waanu maleya ma garan inanta hilibkeeda baa lagoyna kalena caad weel muu soo baxaa isku mid maaha way marka maxaa idin ku kalifaya inaad samaysaan idinkoo sidaa u ognaa anagoo iska daynayna ontan kala hayna oo dhib baanu ku qabno reer baadiyi ma daynayaan de reer baadiyaa jooga waa lagu soo doonanaya demaya waabay joog qaar baaba joogo kalaba oo haday doono kaas qof walba ku mudanta karkaraya bal karkarintan iyo qalabkan iyo maadaama idan caafimaadkiina shaqo kulahayn bal nooga warkan bay karkarina erbada marka way rabaan waa maxay qalabkan bal qalabkan aad ku samaysaan muxuu ka koobay kanada waa shir shwaad karanaysa waa waa makiinada aan ku qalay waa hay bas intaas aad ku sameysan waa ka waan maxaa kaga baxay cabsaaq oo dood wax badan oo runtii de wacyiga iyo waayaha baa iga baxay inta xaqiiqatan waxa weeyaan kulli meesha waxaan ka hadlaynaa kulli waa arin jirta oo runtii de caadana ahayd oo runtii magalada saayid aadna u foolxun geeyana hana kulli dadku runtii waxa weeyaan qofku markasta oo runtii uu de aqoonsi yeesho oo runtii wax badan uu barto kulli wuxuu garaadkiisa uu koraya in xaqiiqatan de arintaasi kulli waa arin caadi ahayd oo runtii jiri jirtay waana shay aad iyo aad u falxun dhibaatooyinkeeda kulli de hawlwadeenada caafimaadka jooga iyo shuyuuqdii de dambi ahaan iyo runtii caafimaadahan labadaba inay khatar tahay runtii wayna loo sheegay waxaana dee runtii aniga iga baxay kulley inaan dee wax la isku doorsadaan ahayn run ahaantii marka xataa aad kulley aad taran ahaan ka hadaysid kulley dee anigu kulley dhallinyartu waxa weeyaan qofka bini'aadanka ahay markuu doonayo inuu guri samaysto ama uu taran yeesho dee laba wuxuu runtii comparison ku samaynaya ama isbarbardhigayo maaha oo waxa weeyaan dee kharashkaad inanta gelisay markii hore waxba ka badnaanaya kan dambe ee marka dambe kaa geliya marka si aanay saas u dhicin inta marka hore waxa fiican inaad doorato waxaana daba socda hadalka hooyada runtii horta waa run ilaahay baa wax xafida labada qofna haddii xumaanta raalli iskaga yihiin cid ka celin karta haba yaraatay ma jirto waynaga aragnayo dee aynaan taasi ka sheekaysay case de meel furan ba aanay jirin haddana dee uur yeelatay marka waxaan soo jeedinayaa wuxuu inaan xafidaad ahayne qofka ilaahay baana xafida ilaahay baana ilaaliya labada qofna hadday raalli iskaga yihiin inay xumaan sameeyaan fircoonina kama hor istaagi karo wax kalena kama hor istaagi karaan siday iyagu ugu jecel yihiin bay u sameynayaan waxaa la yidhi duqsigaa ku dhacaa xeedhadan dabaqo saaray ka sheekayse gudniinkan sahalada ah habluhun la taabanayo ayaa doodiinu u badan tahay hadday caafimaad tahay hadday diini tahayba waxaase weeyaan
kasheekaysay hooyo murugaysani inantaas shishay magacaaga ma haye ma kasheekaysay inaan la soo guursaday laba qabiil inta isku arkeen oo isku hor fariisteen halkii farxad iyo rayrayn laga sugaayay lagu kaaduday oo la yiri inantii waxa weeyaan gabadh gabadh horay ahayd la yiri markii la eegay lagu kala duuday lagu kala carooday ma ka sheekayseen dhibaatada halkaa ka timi iyadana uma ogaatiin waa ka jawaabteen oo tiinunba wadataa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 
إن قفك الدرعي جي سوحد ليا لكن إن واحد شرته خرطينا جو ده واحد ندادي مكسر البحية البحر ما دونه واحد كيرسة إنه قفكو إن البحر ما دونه واحد كيرسة إن قفكو أجادو حق له قولي واحد حق له قولها أرنكا لما قبيل با إن أنت هوست هذه كشيء كي صنيع وأرن ديني خالدة لكن هان رنتي عن في عينين مورال كجبردة يعني يبدأ أي كتشو يسوق يسكيدنا أي تهي واحد بعثها وحيابها قفكو قا قا ده وحيابها قار بولا يبرايفت أما بولا يجار يسوا وحو قفكو جار ولا يه إن وببلك بن نقطة أيها رتمر كهربا خالدة تحسن أنا قوم حيه تأمي سنة هاي وأنا تكين يسا إن ee sheeradan ku dumeentaas labada qof ee istoortay iyaga arin ka dhaxeeya wixii laga sheekeyo hoos loo galaana waa wax kulli diintina way joogtaa diintu waxay ka qabto in inanta laga sheekeyo cawradeeda si public oo laba reer waliba ay ka sheekeyaan waa wax subhanallah way hay aan martida kale inuu gudbayna aan waxaanu dhibeyna mikrofoonka hoosiefka horta qodobkan dadkan de la qodbaayo kan kale حجر بقفك وهاستا لبعض بعضن ما جرتين كستانو عن قربا كيمي وأنا وحدان وأنا وحدان أنا لا يهاي أنا طبعا لكن حق صور كذا absolutely كاس وايو قبل دم ربع لبعض سمرتا هذا ما كيد أتكلم لسه الله هاي وردقن كيني واسدا واسدا والله ما حفيل قري إلا ما جرنا سا وان وان حي بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا والسلام يا مرتي شرفتا يا دمان هالولدين هذا رنتي وحلقة هلا يا وعاو وحويان عرين إن أدو حساسية ودن يردين يا هبلها با إن دي بعد تبضن كويسة أي مكال لقصو البحيو أي دلكينو ولمودعينو كسو كتبيو لكن عرين تنا قال دور تفرعوني والله هو إن إنك استو قلعة في مالك هذا الشيء وضد إيجا خبرة روني أي كهذلين لكن أقلقي غير قيس كاتن كترصدو هي فكرة يدو حيتها يرتب ونعكسنا دقن هان مرك الله أجا ولد كون حبنا يرتب ودقن أنا بري أن مي قبتي أو وقت ده فري هجي وقت فوق بهيت أو حوجا كسوريكتي لكن بري جالس أنا نورته يجو ريسان أركي أدم يرى أنا حلي حتى ما جارين أن أنا جي جمان أرك لكن وقت جالس أنا أركي ده نير أو يسا أو لقو سمينا يا مرك أرنتي يرتب أنا كسور شيء ده إن هبلها لقو سمينا أن هاي ده هك هذلنا وينو شراء أو حنقول هذا مرة والبدو يسحسينهين قبل إن شير كذي قبل القلا وعد كهكو عيا and وحويان عضو وحياة بدهم بكون حنيها ولا عاول كل شيء كيني مركان وانكو صور شيء ذا فكرة نهان. السلام عليكم دمانتي وعد السلامي أنت برنامج كسوق يبقى شيء يسكو حرياش دمانتي وعد السلامي يا هرتا and ما قاعد وعايشة. هرتا أنيقو بعدين كده شيء ما فهمتين. إن مي بان كده شيء مي بان كبرباري مي بان اللي جو كده. أو مركي اللي كده هاي ذي إن ده حبلي فرعوني كسام ربع هيد. أنيقو نا وحيتير هاي ذي ده إن أنتي منسي دين كرا. إن منا فرعوني هنا أنا أقدي بعثنا كسام ريو ده عرور بان كده لاي. مركا إن ده كل هاي ذي أنيق سن بيجا دكتاي. ما فهمتين. سن يقو نا وحكو وسدا فرعوني جو حبك ما سكيه رونهانتي سدا نام سنة هاي فرعوني جن لجوش هي جيا وقفك ولا شريا ولا تليا سوني جن سدا كله ولا شريا ولا تليا ما فهمتي أما قطب كحي رادو أم هوي نادو أو تشيدس يقادس وإسلا جرجين بالي رهذا صماها
marka aniga intii de aan soo maray waxaan aaminsanahay inay qalad aad u weynahayd ma fahanteen waayo aqoontan maanta leeyahay ama caqliga maanta iigu jira hadduu dee markaan yaraa igu jiri lahaa maan yeelan waxa laygu sameeyo hooyaday waxay igu tiraahday waan ogahay inuu khalad yahay haddana wuxuu kuu yahay dee difaac inan layska sii daayo waa qalad baygu tiri ma fahanteen haddana waxay igu tiri dee wixii aan anigu laygu soo sameeyey sida laii soo talay laguma tali karo oo dee aniga xanuunkii dhibaatadan ka soo maray bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa shukri hor waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaad anigu qodob amaba f g m waan ka soo horjeedaa horta diiniyana waa xaaraam caafimaad ahaana waa khalad weeyaan aad u weyn oo hablaa laga gelayo maamadaasaa tiri waa seefati inanta horta qof weyn oo qaangaara oo miir iyo maalle cid ilaalin kartaa ma jirto oon ilaahay ahayn haddii hooyadu maanta istiraahda inantaadaa dabagal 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 dee mar walba ma inantii tooshba u sidanay sidee bay ku ogaan kartaa ilmahaasi inuu meel mariyeen kale imisaa noo yimaada oo lagu odhanaya ma baxdo weligeed tukaanka iyo gurigeeda ama waxbarashadeed iyo gurigeeda waxba ugamay dhaxay haddana qadar ilaahay kusoo dhacay marka anugu waxaan aaminsanahay f j m kaasi inuu khalad yahay at the same time inay inantu nafteeda iyadu mas-uuliyad ka tahay mas-uuliyadeedu saaran tahay anigu haddaan iska hadlo ambaan ka hadlo waxaan odhanaya gudniinka hablaha anigu kaga hadlay dhanka caafimaadka oo kamid a shaqaalaha caafimaadka amba halweynada caafimaadka kamid a waxaan leeyahay totally waxa la yidhaahdo gudniinka hablaha in la joojiya ayaa fiican waayo marka imika sheekhu siduu inoo sheegay wuxuu inoo sheegay in la yidhi taabsiya oo sunnihii uu yahay in la taabsiinayo inantii laakiin iminka sida loogu dhaqmayo dalkeena soomaaliland ay isku mid yihiin sunnihii iyo qodobka isku mid yihiin waxa la yidhaahdo inantii inuu sharaf yeelayo gudniinkuna ma jiro inantu sharafteeda ilaahay baa saaray karaamo ilaahay baa saaray diinta inanta karaamaysa markeed hore inantu karaamaysantahayba wax karaamo usoo kordhinayaana ma jirto wax safety usoo kordhinayaana ma jirto wakaas saasaan anigu aaminsanaya anuuraha bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa nasriin kalgacal dooda caawo dhammaa dhegeysanayey horta anigu qeybiyaa ka hadlay qeybi ka duwan baan ka hadlayaa dhammaantiin way ka soo wada hadlay khasaaraha uu leeyay gudniinku kuma laabanayo laakiin anigu hal sheeko ayaan maxaaan idinka faaideynayaa horta iminka awel berigii hore waxaa na maqli jiray siday maamadanba ka dhawaajisay wiilasha ayaa raalli ka ahaa oo loo sameyn jiray hawshan bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa nasriin kalgacal dooda caawo dhammaa dhegeysanayey horta anigu qeybiyaa ka hadlay qeybi ka duwan baan ka hadlayaa dhammaantiin way ka soo wada hadlay khasaaraha uu leeyay gudniinku kuma laabanayo laakiin anigu hal sheeko ayaan maxaaan idinka faaideynayaa horta iminka awel berigii hore waxaa na maqli jiray siday maamadanba ka dhawaajisay wiilasha ayaa raalli ka ahaa oo loo sameyn jiray hawshan marka taas maxay hayday iminka horta ma taagna laakiin maanta hadda ma dhowaan wiil baan maxaa hayday arrinkan oo kale aan anagoo sheekadna ay iskala kaxay soo gashay kadib wuxuu dhahay inantaan weydiiyey noocay tahay waxaa ii sheegtay inaan tahay maxaa hayday fircooni mobiilkii aan kula hadlayey baa dhulka igaga dhacay naxdintaan ka naxay maadaama maxaa hayday gabadhan jirkeedii iyadoo nool la kala aasay oo la kala qalay maxaa hayday oo dee xubinteeda ugu muhiimsaneyd ee dareenka ee taranka maxaa hayday laga jaray markaas anigu waxaan leeyahay ma banaana caawo dhan baa la sheegayay maamooyinkana si gaara oon leeyahay gabdhihiina yaryar ilaahay horta haydin asturo markaa ka daayo oo ka joojiyay dhibaatadan maxaa hayday ilaa maxaa hayday gaarisa markuu qofkii daba soconaysa ilaa intuu ka godgelayo sidoo kale gabdhahan caadiga sunnaha gabadha fircooniga waxay maanta kaga duwan tahay qofkii maxaa hayday hal bishii hal mar ayuu maxaa hayday la kulmaa caadada marka gabadhaas gabadha maxaa hayday fircoonigii waxay kasii warwareysaa bishaas halkaa wiigay ku leedahay gabadha kale halkii ay da arkaysa bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa hibaadan maxamed waxaan ka mid ahay howlwanaan shaqaalaha caafimaadka ee ku shaqeeya laga soo bilaabay ilaa 2016 ilaa maa imika haddii aan isiraahdo ka hadal waxyaabaha oo aan uga soo joognay gudniinka anigoon magac u kala sameyneyn maadaama uu yahay afar nooc laakiin saddex noocna ay ugu caansan yihiin oo laga sameeyo somaliland way badan yihiin halkanna kuma soo koobi karo horta waxaa muhiimaba dadku inay isweydiiyaan mar haddii aanu diintii ogolayn qoladii maxaa la yidhahda caafimaadkuna ogolayn inantan haddii sidaa lagu daayo
talam cudur bay qaadasan xorta su'aasha la isku weydiiyay taamirka laga yimaado hooyooyinku waxay aaminsan inanteeda inuu xafidayo sida maamadaas imka ka dhawaajisay maxaa hooyada u diiday talaada inanteeda intaan xiro oo fircooniga ku sameeyo inanteedu waa amaan oo cidna la hadlimayso maxaa u diiday marka hore inay inanteeda u sheegto waxa xun iyo waxa wanaagsan oo ay tiraahdo waxaasina uu ku xun yahay waxaasina uu ku wanaagsan yahay waayo waxaan aaminsan inaanu FGM ama gudniinka fircooniga inaan lagu sameeyo dee inaanu maxaa la yidhahdaa ilaalinu sameynayn dee waddankana way wada joogna waa inaynu wada ognahay marka su'aashaas ayaa iyaduna meesha taala sidoo kale tana midna waan ku dari lahaa iyagana dadkana waxaan usoo jeedin lahaa in bal awlaadooda ama ubadkay barbaarinayaan bal risiqa lagu korinayana la eego oo aada looga feejignaado waad mahadsantihiin waayahayaan sheekh maxamed baasine sheekh culimada dalka waxaa uga meeliyala arrintani amaba dhaqamada bulshada aadka bataqaana ugu xun ee arrintani ka mid tahay maxaa looga wacyigelin waayey maxay tahay arrinta uga meeliyala culimada dalka in mar hore wax laga qabtay ahayd laakiin calasaf may dhicin waxaan ku darsan lahaa uun dhaqanka adigoo raalli ah dhaqan baa la yidhi laakiin dhaqan kasta oo kasoo horjeeda diinta dee waa laga tegaya shaki kuma jirto hadda sida ii muuqato waa tii aan idinku lahaa sunnigii anigu ma garanayo haddana waxaa soo baxday isagu naftirkiisu inuu yahay xaaraan marka wixii sidii diinta markii laga tegay ayay balaayadan imanaysaa weligeed ba hadda diinta ka dhaqaaqdo balaayadan uunbaa imanan waxaan kusii dari lahaa uun maxaa dusha looga saaray mas-uuliyaddii dumarka waa dhaqan annaga aanu leenahay soomaali haddanna waxaan ku tilmaamaa dumarka runtii inay yihiin libaaxa dhadiga sababtoo ah sida libaaxa un baan u dhaqanno dumarkii baa wax kasta noo qabta anagu halkaasaan iska taaganay sidii oo kale unbaa tanna loola dhaqmaya iyadii baa la xakamaynayaa ninkii baa laleeyahay shahwadaada adigu meeshaad doontid wuu qooqsan yahay shahwadaada meeshaad doontid la doono dhib ma lah iyadiina waa la farxumaynaya marka dhaqankaas wuu jiraa laakiin waa dhaqan ay diintu kasoo horjeedo waxaanu leenahay siduu ilaahay subxaana wa tacaala ba yidhi raggana waxaa la yidhi indhaha hoos u dhiga dumarkana waxaa la yidhi indhaha hoos u dhiga maalimahan waa run aada bay dee akhir samaan baan kusii soconaa aada bay u xumaatay xaaladdu laakiin raggii lagama hadlo hadda waxaa laga hadlaa xijaabka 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 oo raggii maaday miyayn rag yani miyaana lagu dhahayn rag warheed iska ilaaliya siduu nebiga calayhi salatu wasalam yihi war gabadh aad eegtosababtu maxay tahay dee waa takaaful waanu ka sii jeednaa gabadhanna aada baan ugu mahad celinayaa inay tidhi arrin muhiim ah warheedha xaaraantan la quudinayo ciyaalka ha laga fikiro haddaad doonayso inay ciyaalkaada ku hagaagaan dee diintana bar xaaraantana ka fogay bismillaahi raxmaani raxiim dumar kun loo eedeeyaayee aabayaashii helay suu sheegay sheekh dumarka waxaa loo eedeeyaa inanteeda gurigaas qolkaasi la geli iyadaa og siday tiraahdo ay ugu tolmay dhakhtaradan dhakhtar soomaalida ah dhakhtar soomaalida ah bay ugu toli odagii dee inantii geli maayo guriga hoosteeda eegi maayo hadduu ana inantaa haqudbinne yeeli mayso islaantii marka waxaan leenaa dumarow hooyooyinow hablaha ka daayay dehadday waxay dhib noqdeen oo diintii ka hortimi oo caafimaad ka hortimi hooyooyin aanu ka daaya baan idin leh oo ka waantooba oo ka baxay wa hagaag samsan baa siinaya gabagabadii baynu ku dhownahay halka arrintani muxuu yahay si loo joojiyo arrintani caado dhaqameedka ee la soo waday weliba soomaalida xalku muxuu noqonaya xalka koowaad wuxuu noqonayaa horta in la wacyigeliyo wacyigelin uunbay wax walba ku imanaya hooyooyinkan ku adkaysanaya waxaan inuu yahay dhaqan iyo ilaalin in lagu wacyigeliyo inay inantu markay yar tahay ay wax baraan inantu markay wax barato ay diintii barato ay wax aqoontii barato way yar tahay inay dhibaato ku dhacdo marka ay inantu ay gaadho da'dii ama qofku ama inan ha noqdo ama inan ha noqdo ilmihiisu gaadho da'dii wax loo sheegi karayay almost 10 jir meelaha gaadho in rag iyo dumarba waalidkeenu wax sheeg uma abuurno soomaalidu inay ilmihii wax sheegaan uma abuurna inuu qofkii uba dalay markuu ilmihiisu xilligi wax sheegi gaadho 10 jir da'daa uu gaadho rag iyo dumarba xumaha iyo samaha labadaba uu u sheego u dhaahdo kaasina waa khaldan yahay halkaasina waa saxsan tahay
sidoo kale wacyi waxna la baro diintiina la baro waxa waxaan oo dhan mushkiladeen waa jaahilnimo diintii ayaa si khaldan loo isticmaalaya waa sunni baa la leeyahay haddana sunnihiisu yahay lama garanayo waa dhaqan wax dhaqan marka la leeyahay wax alla wixii dhaqanahe qofkan sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo naftiisa wax yeelayna in laga tago xogihii ugu dambeeyay wixii laga yiri waxa jirtay xog la soo ururiyay 2017kii oo ay sameeyeen qolada sofa la yiraahdo xogta waxa ku jirtay bal arrinkan aynu wadno ragu say u arkaan waliba dhalinyartu say u arkaan marka xogtani waxay sheegaysaa in 117 ka mid ah inamadii laga qaaday interviewga oo u dhigma 24% dadkii la wareystay 24 boqolkiiba inayna doonayn in hablihiiba la taabto xogtaasina waxay noqotay mid surprise kala keentay oo sheegaysa future-ka halkaynu socono waxa jirta isla xogta waxa jirta risal kale oo lagu helay oo sheegaya in hadii la weydiiyay hadii aad dhasho tusaale ahaan anigoo kale hadii la weydiiyay ama dhalinyartiiba la weydiiyay tusaale ahaan haddaad dhasho inan future-ka ma taaban lahayd ma sulayn lahayd mise fircooni baad ku samayn lahayd waxaa la ogaaday 84% ka mid a dadkaasi inay yidhaahdeen hablahayaga maxay haytay waanu yacniga waanu taabanaynaa qaar ka mid a dadkaas oo u dhiganta 62% waxay yidhaahdeen waxaanu ku samaynaynaa keliya sunne waxaa jirta qolo kale oo 17%-gaas oo raggiya iyo qolo kale oo dumara oo iyaguna around 20% gaadhaya oo yidhi ma doonin hablahayga xataa inaanu ka dhiijin marka taas waxay ku tusaysaa in qoladan maxay haytay wacyigelintuna shaqo fiican ay qabteen barnaamijyadii socday ee TV-yada ka socday iyo waxyaabihii laga sameeyey in isbeddel soo socdo isbeddelna iminka aynu hayno 98% iminka aynu arkayno ama 99% aynu arkayno ma aha fircooni keliya waa taybiskii oo dhan waa noocyadii gudniinka oo dhan ma la taabtay ma laba taaban marka 3% baynu odhan karnaa ama 3% ayaan hablihii la taaban bay ka dhigantahay taasi la taaban laakiin dhibtii way sii yaraanaysaa mar walba markaa sunnaha number 1-ka haddii la isticmaalo kale oo ka dhiijinay tahay dee lama dhibaato noqonayso gudniinkii fircooniga ahaa ee inanta la jarjaray xubnaheedii taranka oo dhan marka meel fiican baynu u soconnaa waxaan doonayaa inaan dhiirigelino qolada saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hay-adaha waaweyn ee ku shaqeeya Nevis Network iyo Action Aid iyo maxay haytoy wasaaradda caafimaadka laftigeedii iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadata waxaan u sheegaynaa inay maxay haytoy meel fiican lagu sii socdo aad baan mahadsantahay waxaan ku soo gabagabeynaa horta inta badan dadkeenu laba meelood bay dadka aad uga dhageystaan waxay dhageystaan culimada iyo bahda caafimaadku si kasta haday uga hadlaan ceeb looma arko waayo imika si kasta haday u sharaxaan ma dhibsanayno laakiin qofkuna caadi markuu ka hadlo wax laga yaaba in lala yaabo qolada saxaafadana way yaro dhalinyaraa weliba aad baan u dhalinayaa waayo maan arag inta badan barnaamijyo laga sameynayo haddii run la sheegayo wacyigelin marka laga hadlayo aad bay saxaafadu uga gaabisaa marka laga hadlayo gudniinka ama FGM-ka weliba innamadu aad ba uga xishooda waxa laga yaabaa iminka inuu cabdirashiid aada u yaabay isagii inta la midba ama isaga laftiisa uu ku dhiirado imika inuu feersal qabtay dee doodii laga doodayo waxa laga yaabaa beritoole cabdirashiid ina dad badan yidhaahdaan ama marka barnaamijkaasi baxo oo cabdirashiid maxaa ku geeyay wixii dumarka horta qoladaa waxaan leeyahay saxaafada horta wax dumar maaha dumar marka laga hadlayana waa hooyo ama waa inantaadii ama waa tii ku dhaxday ama waxaan leeyahay dumarka waynu ka wada nimi gebigeennana oo halka inu wada jeedno ama waxaan leenahay waa warshadii dee laga soo tarmay waxaan leeyahay wacyigelinta ha la badiyo waxa kaloon fariin kale u diraya hablihii ay dhibaatada ku dhacday ayaan leeyahay maadaama idinka dhibaatadeedii ku dhacday idinku aada uga hadla odhanna mayno inta badan waxaa la yidhaahdaa inamada marka la waraysanayo ma guursan layd inan dhibaatadaasi ku dhacday haddii uu yidhaahdaan gidigood maya dee waxay noqonaysaa hablay dhibaatada ku dhacday marka taana maliyiin waxaynu leenahay intii dhibaatada ku dhacdayna ha loo gargaaro dee ha la guursado inta dambena waxaynu leenahay ka joojiya gunaad mooye gudnii khayr ma leh ayaan idinku soo gabagabeynaya saynibaad ugu hadahayd ambaad ka turjumaysay qolada aaminsan fikirkan inta badan doodeena caawa dadka fadhiyaana way ka soo horjeedaan maxaa kuu baxay
wax kasto aniga ii baxay anigu taydi un baan haysta way taydi ayaan haysta sababtoo ah waxa la yiri cara la gooyo iyo cara la gooyo cara rabay leedahay waxa kale la yiri hadbaad kiciyo haweeyaa yimi anagu sheekada waxaan u arkayo hablahan hay'adaha ka waramaya ilaa amal ay ka dhigteen amal waa amal ayaa baan anagu u arkaa waa soomaad garan marka anagu taydi baan haysta waa la igu sameeyay ee inaan taydina waan ku sameeyay inta arayayada u ahayna waa ku sameynayaa hooyo horta waan ogahay oo gabdhaha maamooyinku waxay gabdhaha uga dhigayaan in la ilaalinayo sababta ay ilaaliska ay sheegayaan waxa weeyaan qofkii drinks oo dhan baa la jarjarayaa xididadiisii oo dhan baa la jarjarayaa marka markii qofka la jarjaro xididadiisii oo jirkiisii baa la jaro gabadhii yeelanba mayso hamaday qof midaan idiin sheegayaa waxay tahay marka qofka xubnihiisii la jarjaro oo ay ilaahay wixii ugu talagalay laga jarjaro heedhe oo qofkii ilaahay waxaan ilaahay waxba ugu talagalay ma fahantay marka dee cilmi ilaahay sameeyey oo inaga weynba oo inaga sarreeyaba dee ilaahay muu sameeyeen hadduu dadka kale ilaalinayanigu diintayda kama soo horjeedo gudniinka marka suu beegi ciisaba ka muuqato fircoonig buu ku yimi fircoonna wuxuu ahaa nin gaal ahaayoo ilaahnimoba sheegtay ma fahantay markaa kaasi isagu xigmadu uga jeeday dee kolay culimo badan oo iga cilmi badan baa jirta markaa mar haddii fircoonig ba layidhu halku asalka ku hayaa waa qof diintii ilaahay kasoo horjeeda ayuu asal ahaan ka yimid markaa markan wax diinti kasoo horjeeda kolay markii horena wixii loo sameynayay jaahilnimay ahayd oo ummaddeenu diinta may aqoono jahli baa waxaan oo dhanba inoo kow ahaa mar haddii diintii la barto maashaalla ummaddeeni dee ay ilmka la cilmigii koray in laga koraana way wanaagsan tahayhadda qurbajoog baatay dhaqankan hadda aynu halkan kaga hadlanaa qurbaha miyuu ka jiraa miyuu mataqaanaa miyaa la ilaabayse bal siduu xaaladda qurbaha hadda bal ka waran horta dee waxaas ma yaqaanaan imika de qurbaha intaas oo milyan oo soomaali baa degan ma garatay oo de hooyinkooda soo wada mareen de haddana caruurtoodi waa kuwa suuqa wada maraya waxbaa celinaya waxbaa sidana waxbaa sidana de wala waxleedahay halkaad ka timid kama jiro ma ka jirto kumana dhacdid waa saad ilmihii aad ku dhashay ayay caruurta ku joogaan gabagabadii baan kusii soconaa hooyo yuusur baan u dhiibaynaa sheekha iyo suldaanka inagoo soo xili doona barnaamijka waxaa jira dadkaas yurub iyo ameerika iyo dee eeshiyadaas iyo wadamo badanoo laga takhalusay baa jira oo aan absolutely lagaba samaynin laakiin sidii aan sheegayay isagoo tahriiba buu tagaa isagoo dadkii halkan inta la keeno baa lagu samayn jiray dabadeedna waa la celin jiray wadamo badan baa lowis adag iyo shuruuc adag ka soo saaray oo hooyooyinka qaar maxkamada lagu geeyey lacag aada u badan lagu khasiray markaasay yaratay ingiriiskoo kale marka aada ba iminka u yaraatay laakiin inta halkan lagu sameeyo hablaha lasoo dhoofiyo halkan la keeno baa lagu sameeya ha dhowto percentageka dadkii communitygii le ayay dadka ka mid yihiin waxa soo baxaysa bulsho la guday baa soo baxaysa oo waddankiina haddana lagu gudin de laakiin damagekii gaadhay marka taana way ogaadeen de wadamo badanoo walifardus waxaan ma waxaa sameeyaa dhakhtarada iyo xanaanooyinka mise dumarkan isxilqaamaye looyeedha sameeya wallahi horta xogtu marba waysa sii bedelaysaa markii ugu horeysay hawshan maxay ahatay 2006 ilaa maxay ahatay ayaa ugu horeysay in xogihii ugu horreeyay laga ururiyo ede sida saxda waddankeena loo shaaciyo mararka lagama fekerin mashaqaale caafimaad baa samayn kara laakiin iminka xogihii ugu dambeeyey iminka somaliland nurse and midwifery association oo kale maalmo dhaway waxay sameeyeen review bay sameeyeen xogna way ururiyeen waxaan filayay percentage xitaa sofa ururkan la yidhaahdo researchkan u sameeyey waxaa lagu ogaaday in shaqaale caafimaad sameeyaan iyagoo oo ka guuraya habka maxay ahaytay nadaafadda qalabkan wax lagu sameynayo dadkii warwarka qaba xanuunadan soo biiray sida HIV-ga oo kale iyagoo dadkiiisbitaaladii baa la keenaa isbitaaladii lama keeno laakiin qofkii shaqaale caafimaad ba odhan waxaan doonaynaa
in la isteral gareeyo marka dhaata la helay weeyaan wali purification lagu ma sameeyin lama kala cadeynin sideebay dadkan doonay laakiin su'aalihii dadka la waydiinayay baa waxa kamid ahayd miya lagu sameeyay kugu sameeyay dadna shaqaale caafimaad bay sheegeen marka dhaqtar bay oranayaan dhaqtarkii waxa kamid ah islaamiyeedii hooyooyinkan xanaanooyinka ka shaqeyn kara kamid ah dadka dadku dhaqtarku haysto midwife tii ba kamid ama umulsadii kalkaali caafimaad ba kamid ah marka dadkaasi wali lama kala gurin laakiin xog baa jirta dareen ah in shaqaalaha caafimaad sameeynaan waana sharciiga caafimaadka oo wax ka soo horjeeda oo duno ham wax la yiraahdo ayaa lagu shaqeeyay maya horta anigu taas ma maqal laakiin mar waxa dhacday gabadh baa ininteeda halkan keentay yar yar way gudday way celisay si uu sii socotay inantii beerkii ashkatiisay saa darteed bay lagu ogaaday qof kasta oo ilmo u leh inan uu la tag waddan kastaba haata la taga walla ogaanaya in la soo gudiyo in kale markaana baxayso xogihii la ururiyay oo rasmi ah oo official la sheegaysa walla soo wadagay waay sheekh halkan yar siin doona sheekh sheekh maxamed arintii dhinaca diinta ku soo ururtay hadiyad horta wacyi gelin bay u baahan tahay wixiina in dhaqan laga dhiyo oo ilaahay khayr ku siiye aan dhaqan horan kuugu sheegay waana khatar haddana wax kaaga sheega xukun diin baan kuu sheegay markaa is ilaali dhaqan kastoo ka soo horjeeda diinta waa baatil saasuu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waa baatil weyn waxna kama jiro xataa wuxuu ka hadlaya dhaqamadiisii dee dhaqamadiisii carabiga ahayd buu ka hadlayaa uu burburiyey yacni diintu waxay u timi inay wixii kastoo xumaana naga reebto faa'iido kastoo oo dee ifii aakhiraana noo soo jiido marka gabadhan ma garanayno waxa saa loo ciqaabayo waanan kuu sheegay raggina loo sii daynayo marka ka fikira wacyigelin bay u baahan tahay wacyigelin culus bay u baahan tahay dhan kastaba in dadka laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo warhaadhe dacwadii baa xumaatay dadkii ilaahay waa in la xasuusiyo raggii iyaga dumarka qasba ma aha sida kale dhanka kale maaha marka meeshii focuska iyo la abaari lahaa waxa weyaan waa ragga ama ha ahaadaan kuwan soo koriya ama ahaadaan dhalinyarta ama ahaadaan kuwa waaweynba ragga ayay saaran tahay dhibaatadu ragga ayaa la doonayaa inay weenshan wax ka qabtaan arrinna waan ku baraarujin lahaa dhaqan kalan leenahay soomaalidu wax kastoo dumar ah hooyadan ku riixna dayaday jirtaana qabsada inantaadi weeyaana qabso waxaasina waa khalad aabbahay ahayd gabadhu waxay ixtiraamtaa aabbaha aad bay uga dambaysaa aabbaha aad bayna u jeceshahay aabbaha saa daraaddeed isagay ahayd inuu gabadhiisa soo qabto soo dhaweysto dhaqan kalena waan leenahaan ku baraarujin laha halkan niyow gabadhaada u ogolaaw inay guriga kula sheekaysta ragga maxaad ka qabtaan anumaan fahmin dhaqankan xun in haysana oo ah gabadhii marka gurigaba la yimaado ka'annama in la kaxaysanayo meher tahay war ma aha meher gabadhaada haddaan doonin in lagaa farxumeeyo gurigaada uga ogolaa in loogu yimaado way arrinka sheekh maxamed sheegay uu leeyahay hablihii ha loo daayo in gurigii ay ku sheekaystaan dhaqanku muxuu ka qabaa miya horta taas aniga waa inaa qalloocan tahay oo nimaanad garan markaad qalkaaga gudihiisa geliso aqalkaaga gudihiisa aada geliso aniga waa ila qalloocan tahay maskaxda igu jirtee ma garatay qolkaasay ninkii inantii xidhanayaa wax la samayno ma ogi waay ahayd tan halkeed bayn maraynaa iminka aynu ka hadlayno anigu waxaan leeyahay alfaxmalay waxbuuleyay kala daaye dumaro annagu inanta guriga a ku gudaysaana dhaqtaradaasu gasho ma soo gelayno eegi mayno haddaad hablihii ka daynaysaana ka daaye haddaa ku wadaysaana ku wada wasalaamu calaykum ulay inanta waxaa loo gudaya ama waxa arrintaa lagu samaynaya waxa weeyaan dee say mustaqbal u samayso mustaqbalkan waxa weeyaan kulley dhalinyarta iyo generationka unbaale marka waxa weeyaan kolley dee waa hablaheennii odhan mayno inanta waxaa lagu sameeyey yaan la guursan odhan mayno taasina waxa weeyaan dee inanta gurigiibay ku gumoobaysaa ku weynaanaysaa ma garateen marka waxa loo baahan yahay kolley inay hooyooyinkii iyada arrinta ugu weyn iyagay saaran tahay hooyaduna waa la talisada inanta inantuna iyaday u warantaa oo runtii sheekhu siduu sheegay waana la kixigaa kolley xagga islaamaha ayaa aada iyo aada ugu badan hablaha marka runtii iyagaa aada iyo aada uga warhaya marka inay iyagu marka ay arrinkaa samaynayaan
inay ka taxadaraan waxyaabahaas oo runtii diiniyadana wanaagsanayn caafimaad ahaan hadhow ku yeelanaya runtii dee arrin aad iyo aad u khatar oo laga sheekeeyo ama qashin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wahagaag daawadayaal, intaasna waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii falanqaynta toddobaadka oo aynu caawa ku lafagureynay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ah iyo bal haddii ay jirto faa'iidaynu leeyahay. barnaamijka waxaa si u fududeysay shirkadda dahabshiil, waxaana idinla socodsiinaya anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ah iyo weliba nuure maxamed nuur. dhammaanteen nabadgelyo. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooduu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.